بسم الله الرحمن الرحيم كلانتها بوندا وديال هلكان وعربسي ونيس وحاد كسو الواتان تقبض عقود دور كرون يورد كانيين هنان وحاكم إذا ورولك الشباب وحلي ويرقو قاعدة حرادة عيدة ماذا هيل ويني دوغ مقدشو وشير قدومية كلان لوغا هدلي أمنغ مقدشو دولة كينيا وهيغن جلسة عيدة ماذا قلب كسيدة دل كاسي يو حيراد لغو سورغي لبقران دياردهد وكيالة دل كاسي أخبارات كدبة داد وركن نادكو داون دونتان وحاكم إذا شعب كبريتن أساك ودراري دور شد عد بحنتا داود يالين تاسو حاي حايان قدو بدا وقود دور كرون وراركا عربسي نيوس واندين هنو مركو هروحان إذا كدلبنين نادنو سوا بيرتان واد سبسكرايب كنو سارتان كنا من نقطان داود ياشاكو حيران وراركا ينو هلكن كسو باهنو ururka kale shabaab ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen xirada ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaan duuleedka ka ah degmada Balcad ee la yiraahdo Hiilweyne wararka naga soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan ururka kale shabaab ay xalay weerar ku qaadeen xirada Hiilweyne halkaas oo ay xarun u ahayd ciidan ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa xooga dalka dadka deegaanka ayaa u sheegay Arabsiya News in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay galeen xirada iyagoona dilay 5 qof oo 4 ay yihiin dad shacab ah halka mid ka kalena uu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga kuna sugnaa xiradaasi ma jiraan wali wax war ah ama faahfaahin ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay ku sugnaa xiradaasi hase yeeshee xirada Hiilweyne ayaa u dhaxeysa Muqdisho iyo Balcad waxaana qiyaastii dhowr iyo 20 kiiloomitir ay u jirtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka kale ee halka ka helna ayaa waxa ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay xiradaasi saacado kooban ay la wareegeen isla markaana ay gubeen saanad taalay xirada gudaheeda. Haddii aynu eegnaa duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay waxa uu shir gudoomiyay kulan looga hadlayay amniga caasimadda Muqdisho. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kula dardaarmay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay dardar geliyaan sugidda amniga degmooyinka ay mas'uulka ka yihiin isla markaana ay wada shaqeyn la yeeshaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish ayaa horey dhowr mar waxa ugu celceliyay in maamulka gobolka Banaadir ay dardar gelin doonaan hawlaha amniga caasimadda isla markaana ciidamada amniga ay si weyn ay ula shaqeyn doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Muqdisho. Wili waxaad daawanaysaan wararka Arabsiya News. Markana haddii aynu eegnana dhinaca iyo dalka Kenya, dowladda Kenya ayaa qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi waxa ay gelisay heegan. Dowladda dalka Kenya oo maanta u dabaaldegaysa markii ay xornimada ay ka qaateen gumistaha Ingiriiska 1963-12 December. ayaa waxa ay ku jiraan dabaaldegyo waaweyn oo ay ugu dabaaldegayaan markii ay ka qaateen xornimadooda gumeystaha Ingiriiska. Dowladda Kenya ayaa guud ahaanba waxa ay heegan gelisay ciidamada kala duwan ee dalkaasi iyagoona gaafureegaya magaalooyinka waaweyn ee ay ka dhici doonaan isku soo baxyada lagu weyneynayo xuska sanad guuradii ka soo wareegatay markii dowladda Kenya ay xornimada ay ka qaadatay gumeystaha dalka Ingiriiska. Waxaa sidoo kale dowladda ay Kenya ay sheegtay in si kumeel gaar ah ay u xirtay garoomada diyaaradaha ee kala ah Jomo Kenyatta iyo Wilson Khamistan maanta ah sabab la xiriira munaasabadda maalinta Jamhuuriyadda Kenya oo maanta ku beegan. Garoonka Jomo Kenyatta ayaa waxa ay dowladda Kenya ay sheegtay in la xiray 1 saac inta u dhaxeysa 11:00 subaxnimo ilaa 12:00 duhurnimo halka garoonka Wilson la xiray muddo 5 saacadood ah inta u dhaxeysa 9:00 ilaa 2:00 duhurnimo. Shirkadaha diyaaradaha ee kala ah Fly 540 iyo shirkadaha duulimaadyada ee East African ayaa lagu wargeliyay 4 shalay ahay talaabada muddada kooban ee lagu xirayo garoomada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta iyo Wilson. Munaasabadda maalinta jamhuuriyadda ee dalka Kenya ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Khamiis ah lagu qabto garoonka Nyayo National Stadium ee ku yaalla magaalada Nairobi isla markaana ay ka qayb galaan
dadweyne aad u fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Amniga dalka Kenya ayaana aad loo adkeeyey, waxaana magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi laga dareemayaa munaasabadda dabaaldegga maalinta jamhuuriyadda dalka Kenya oo la xuso sanad walba 12 December. Magaalada Jowhar waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswana. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswana ayaa kulankii labaad muddo 7 gudihiisa ah waxa ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xaruntu ah maamulka Hirshabeelle. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ergeyga midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ku xigeenka wakiilka gaarka ah ee midowga Afrika saraakiilka socota urur goboleedka IGAD. Intii uu socday shirkan ayaa waxa ay ku gorfeeyeen arrimo la xiriira federaalka iyo sidoo kale doorashada lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo. Kulankooda markii uu soo gabagabowey, mas-uuliyiintan waxaa si wada jira warbaahinta shir jiraayad ugu qabtay oo la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Iswana. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu sheegay in kulankan ay ku gorfeeyeen arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka, samafalka guud ahaan xaaladda dalka, iyo arrimaha doorashooyinka sidii ay isaga kaashan lahaayeen. Dhankiisa James Iswan oo halkaasi hadal ka jeedi waxa uu sheegay in muhiimadda ay u tageen magaalada Jowhar ay ahayd in maamulka Hirshabeelle ay kala tashadaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga guud ee dalka iyo federaaleynta. James Iswan waxa uu sheegay in ay dhageysan doonaan aragtida qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Wararka laga helayo gobolka Mudugna waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay weerar lagu dilay dad shacab ah. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan maleeshiyaad hubeysan oo xalay tuulada Qorax ee galbeedka magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ay ku dileen dad shacab ah oo ka mid ahaa xoola dhaqatada deegaankaasi. Maleeshiya hubeysan ayaa dadka ugu tagay, isla markaana waxaa la sheegay in hoygooda ay kala baxeen dadkaasi iyagoona kadibna rasaas ku furay, waxaana halkaasi ku geeriyooday 2 ruux iyadoo oo goobta ay ka baxsadeen maleeshiyadii falkaasi geysatay. Dadka tuulada Qorax qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in arintan ay salka ku hayso aan weyn qabil, sidoo kalena bulshada tuulada Qorax iyo tuulooyinka kale ay cabsi soo wajahday. Warar kale oo aynu ka helnay galbeedka gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in sidoo kale la weeraray dad xoolo dhaqata ah oo ku sugnaa tuulooyin hoostaga deegaanka Laan Waalay oo aan sida uga dheereen tuulada Qorax. Weeraradan qasaaraha geystay ee ka dhacay galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dagaal beeleed khasaare geystay uu ka dhacay deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug, iyadoona iminkan ay socdaan waanwaan lagu xalinayo dagaal beeleedyadaasi. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan oo aad kala socotaan waa Arabsiga News. Markana akhbaaraadka caalamka, shacabka Britain ayaa saaka waxa ay u dareereen doorasho maanta oo Khamiis ah 12 December 2019. Waxaa guud ahaan dalka Britain subaxnimadan looga dareeray doorashada nooceeda aan horey loogu arag tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Doorashadan waxa ay saameyn ballaaran ay ku yeelan doontaa jihada mustaqbalka dalka Britain oo kaalinta lixaad ee dhaqaalaha adduunka ugu jira, saameynta siyaasadeedna ku leh qaaradan Yurub weliba. Waxaa intaasi dheer in doorashadan ay ka dhalatay go'aanka reer Britain ee ka soo baxay midowga Yurub oo xiisad siyaasadeed dalka ka abuurtay. Saadaasha doorashada ayaa muujinaysa in xisbiga ra'iisul wasaaraha dalka Britain uu ku guuleysan doono doorashada 43%, halka la saadaalinayo in xisbiga shaqaalaha uu heli doono 33%. Hase yeeshee, dhowr jeer oo hore oo sidan oo kale loo saadaaliyay in xisbiga talada haya uu ku guuleysan doono ayaana isku bedeshay in labada xisbi aysan helin wax kuraas ah oo ku filan, kuna qasbanaan doonaan in xisbiga kale ee dowladda loo soo dhiso. Dadka laga tiro badan yahay ee gaaraya
todoba dhibic shan milyan oo qof oo isugu jira Soomaali, dadka bariga Yurub, Afrika iyo Muslimiinta ay ku jiraan ayaa doorashada la filayaa in xooggooda ay u codeeyaan in ay u codeyn doonaan xisbiga shaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, natiijada rasmiga ah ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo subaxnimada maalinta biri ah oo Jimco ah. Wagaad daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyan Newsna halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan warkiisciga. Intaynu dib u kulmi doonaa aan idinkaga tegaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo, waxaan seeday ka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe-ka noo saartaan. Nabadgelyo.